wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ku soo warramayaan in dagaal culus uu dhaxeeyaa maleeshiyaadka macawisleyda iyo kooxda Al-Shabaab oo maanta ka qarxay qayb ka mid ah gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadka macawisleyda oo ka amba baxay degmada Jalalaqsi ayaa wararku waxay sheegayaan in dagaal culus ay ku qaadeen goob ay ku sugnayeen Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Khasaare xoogan ayaa soo kala gaaray labada dhinac, waxaana jira dhimashiyo dhaawac sida uu Shabeel u xaqiijiyay abaanduulaha ciidanka macawisleyda ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in saaka waaberigii hore ay ka war heleen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab islamarkaana ay ka abaabulayeen weerar, kadibna iyagu weerarka ay kala hormareen, isagoo intaasi ku daray inay maamulayaan dhammaan deegaanada ay Al-Shabaab ku weerareen. Miliishiyaadka Al-Shabaab iyo khasaare aan gaarsiinay haddaan kaga warbixiyo, waa qolo nabadgid ah oo dadkaba marka hore dagaal ku waday, haddana waxyaabo la dhowro karin samay si macal caruurtii inay qoorta ka jarto. Waan gartay. Marka yacni waa bacsi wadaan aadmay iyagoo meelahan oo doonan meelahan ku xiran inay ku gudbaana rabaan ilaa iyo meelaha raadigo joogo annagoo raadinayno daba soconno aanad la kulanno ma garatay? Waa yahay, ma dagaal baad qaadeen mise idinkaa dagaal la kulmay? Haa, dagaalaa ku qaadnay, dagaal adagaa ku qaadnay, weliba si fiicanaan dabka uga dhumannay. Annagana alxamdulillah ilaahay waxba naguma gaarsiin. Dagaalka halkee buu ka dhacay? Dagaalku wuxuu ku dhacay meel la yiraahdo isaga meesha dalliga weyne ay leeyihiin iyo meesha waxaynu dhowdahay meesha degmada buugoyn ma garatay? Waa yahay, marka idinkaa dagaal ka qaaday oo meel ay Shabaab joogeen baad weerar ku qaadeen? Haa. Waa yahay, maxaa khasaaro aad gaarsiiseen Shabaabka aad weerarteen? Wallahi kulley waxaa khasaaro oo gaarsiinay aniga. Waan inu un socdaan oo wada socdaan helnay, xabadna waana israfaafaynay, xub culusna waa ku furnay. Marka calaaya xaal hadda sida wararka aan ku helnay waa un waxna waa ku dhinteen Allah, waxna waa ka dhaawacmeen, laakiin annaga xagga khasaaraa waxna soo gaaray male, waa nabad qabna. Deegaanadii aad Shabaabka kula dagaalanteen oo aad ii sheegtay inay laba deegaan gaarayaan, hadda yaa joogo maamulaya? Adiga ilaa iyo saacado meesha waa joognay, ilaa iyo saacada abaara adiga ilaa laba saac camal deegaanka waa joognay, waa un ku haysanay. Halkii dabana meesha waa meel iska fogaaheed, waa iskaga soo tagnay ma garatay? Dadka aan aqoon gobolka Hiiraan, deegaanadan hadda aad Shabaabka kula dagaalanteen, Jalalaqsi bay hoos yimaadaan soo maahan? Haa, Jalalaqsi bay hoos tagaan, degmada Buurweyn iyo Jalalaqsi tuu dhexayso. Waa yahay, marka dagaalka maciidankiina macawisleyda unbaa qaaday mise ciidanka xoogga dalkuna way idin weheliyeen? Maya, ciidanka macawisleyda qaaday, ciidanka macawisleyda qaaday, wax ciidan xoog oo kaloo la raacay ma jiraan, maka dowlad kaloo garabkeedna la raacday ma jiraan. Khasaare dhinaciina ma jiraa, dhimashee dhaawac toona? Maya, waxa dhinacyada in khasaare haba yaraatee dhaawac waxna soo gaaray ma jiraan. Waa yahay, maxaa idinku kallifay inaad quri qaadataan oo aad Shabaab la dagaalantaan? Dadka weliba meel walba waa ka dhageysanayaan waxaanaha sida ay u yaqaanaan, dhulka dadka u yaqaanaa, ninkii dal jooga iyo ninkii dibad joogaba deegaan ahaan dhulka waxaa loo yaqaanaa xidid duuley ilaa iyo Roobla Geedow ilaa iyo meesha yiraahda saddexda buundo inta ka dhexaysa waa magarag iyo xukuumaha dhan Islaami. Waa yahay, sababta waana dagaalka Buurweynba, deegaan ahaan Buurweyn ay u yahay meesha. Al-Shabaab ayaa shalay dad waxay ku laayeen deegaan u dhow degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan, waana tan keentay in dad badan ay ka caroodaan weerarkaas oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid lagu beegsaday dad aan waxba galabsan. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.